ما أنت حالكن وزارة بيرها يورابك جمهورية الفدرالية الصومالية وحنو كفرني حرونتا هرمارينتا هلابوركا يفكر هذا عصري جاه بيرها سيدادر كيسان سنتر فور إنوفيشن أن أغرو بلينوشيب ديفلوبمنت أيانو كفرني صدني دور سنة مركي أقوى رئيسي دالك الصومالية هيدها الدولة ده حرونتي أقوى رئيسي لوغو تلقالي إني هرمارينسو هلابوركا عصري جاه beeraha inay horumariso waxaan ugu talagalnay inaan ku taageerno dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha kasoo baxaysa ee doonaysa inay maskaxdooda ka shaqeeyaan oo sameeyaan fikr cusub halabuur cusub oo beeraha inay sameeyaan dadka researcherska ama dadka sameeya daraasadaha ee sameeya ayaan u furnay ee aan ku taageeri doona halkana iimaan doonaan fikrada ay walaan ay doorayaan inay ku dhaliyaan maskaxdooda kaga shaqeeyaan wax casri ah ku keenaan ayaan ku taageerayna hadii ilaahay idinka ka dhigo wasaaradu ku taageeri doonta kuwa socon doonta waxaan dhageystay Allah u naxariisto abwaan weyn sooraan oo dhalinyaro jaamacad ka baxday u khudbadeynaya oo le adeer anaga ku shaqeeydi ma siinayno 2012 sano 17 sano waxa idin soo darayay marka anaga shaqada weydiinay idinku shaqo noo abuura idinku waxaan ku fikira oo adduunka horumarkaad aragtay ee diyaarado leh ee horumar leh ee tiknoolajiya leh ee maxaa la dhahay wixii hadda soo baxay artificial intelligence leh dad jaamacad ka soo baxay lifay ee maskaxdooda ka imaanaysa oo facebook aan ku waalanay leh oo twitter kan aan ku waalanay leh arday waay arday ayaa fikiray halabuurkaas sameeyay adduunka oo dhan maskaxdoodii qabsatay kulligan aan ku taxanna marka inaka maskaxdeena kuma jirto dabcan ha weena ku jirtaa laakiin laga yaabo dawladoodu sidaa u taageerayso iyo sidaan anaku u taageerayno dawlad ahaan ama afrika oo dhanba inay ka diifsan tahay sida adduunku dadka halabuur kale u taageeraan inay kala duwan tahay dhici karta marka maanta wasaaradda beeraha waxa sharafnaa inaanu halkan maanta ka furno xaruntii hay-ad dawladeed furto ee ugu horreysay ee taageeraysa halabuurka sida arkaysaa waxaanu ku taageeraynaa oo annagu aan u dhisan garaynay dhalinyarada ku fikiraya wax la xiriira beeraha horumarintooda laakiin inta hay-adaha kale dawladdu ma soo gaarayaan kuwa kale xataa waa taageeraynaa hadday diyaarad ka shaqeynayaan waa taageeraynaa halkanay ku fikiri karaan xaruntooda wasaaradda hay-ad dawladeeda hadday ka hadlayaan tiknoolajiya waa taageeraynaa hadday ka hadlayaan cilmiga maaragtay kale ay ka fikirayaan ilaa inta hay-adaha kale ee qaranku sameynayo meel tan la mid ah oo weyn annaku qof kasto Soomaaliya oo ardaya oo wax bartay oo doonayo inuu maskaxdiisa ka shaqeeyo oo wax soo saaro maskaxdiisa shiilo wax cusub keeno wax horumar leh keeno ayaa halka lagu taageerayaa nala soo xiira agaasimayaasha waxay amar ku qabaan contactigiisa waa qorantay xarunta dhalinyarada Soomaaliyeed halabuurka Soomaaliyeed mufakiriinta Soomaaliyeed baanu ku marti qaadanaa inay noo soo xiriiraan space baan siinaynaa kafee baan siinaynaa shaah baan siinaynaa taageeraan siinaynaa waxay ku fikirayaan inay ka mid dhaliyaan taageera baanu siinaynaa aad baad u mahadsantihi shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubbaland Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.